dowladda hoose ee caasimadda hargeysa ayaa dhammaystirtay wejigii saddexaad ee dhismaha hangar loogu talagalay in loo dhiso ganacsatada yaryar ee suuqa gobonimo ee magaalada hargeysa. Qaar ka mid a ganacsatadii kala duwaneed ee loo dhisay hangarkaasi ayaa ka dareen celiyay dhismahaasi, iyaguna ugu mahad celiyay dowladda hoose ee caasimadda hargeysa. Dhammaan waan qiimeynay, qaas ahaan solkeeto 20 sanaanaan weelkeedu cadceed bay dilaysa, rafaad baan ku jira. Maantana wejigaygu waan casaadoo quruxda waad arkaysa, madaxiisa allaa raaji, caafimaad allaha siiyo, laakiin waxqabadkiisii aad iyo aad baan u arkaynaa. Cadceed buu naga xiray oo bambalkiisdowladdan waan ku darannaa, muuse dayrna waan ku darayaa, muuse dayr ha noolaado. Sooteeko dowladdiisiina iyo tamuuso istabaraacisay dadkii sharafta lahaa. Sooteeka ninkii awooddiisa ugu dhiiraday buu ahaa. Markaa cid waxqabadka sooteeko marka annagana loo eega cid lagama sheekayn karo. Asoo waxqabadka halkan ka dhacay aanaan qiimeyn karaynin. Halkan lo'da ayaa dadka ku leyn jirtay, roob badan baa lagu dii jiray, daad baa soo rogman jiray. Inta qof halkaa ku jabay istirikada lagama sheekayn karo. Dee maantana aqalka islaan walba intay bac yar saartaan bay oo furan bay tiraahda kale jaarkeeda iyagoo saasay kugu hoyataa. Cambuwaya u shaqaynayaa adeedaya barkaya uu ka xirayay inkuu naga xaranaynaanagunaaanagunaaqoraalmau fadhinaa. Maasha allah tabaaraka allah, aad baan ugu camahay, aad baan unuu ammaanayna, waanu taageersanna mar labaad hadii la dhan waan ugu celinayna. Isaguna dhankiisa waxaa halkaas ka hadlay mas-uul ka socda shirkadda Bulaale oo iyadoo dhismaha hangarkani fulisay. Waxaan gobonimo ayaanu qaybtii hore dhammaynay, tii dambena aanu iminka gacanta ku haynaa oo aanu soo gabagabayn doonaa insha allahu 15 cisho kadib, sida ilaah haddii ilaahay laga helo. Alxamdulilaah, dee waxa weeyaan waxaanu ka shaqaynaa shaqooyinka oo dhan constructionka. Maayarku aad buu shaqaynayaa, aad iyo aad buu shaqaynayaa. Annaga halkaa iminka waa annaga gacanta ku haynaa. Yacni saacad walba waana dul taagayo, waa yacni dee wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Cismaan Axmed Cismaan, Saab TV, Hargeysa. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1,000,000 ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV, sidoo kalena booqo websaytka saabtv.com. fadlan nagu xidhnow.